بسم الله الرحمن الرحيم عشان كده حنا كبرنا إن أنا رأينا maximum minimum points كي أنا جو أليكسيننا second derivative كوا حنا شيء جساء كافي تيجا أما واحد لا يقان كل حنانته فاه إن كار في جو هوس تجده أما إن أكر تجده حنا رأي أصعب أنا مركب هوس تجده إن لا يقان maximum point مركب أكر تجده أنا إن تهاي minimum مركب هوس تجده maximum أي تهاي ما دام أقدام بين slope كي والنقصان أيه وهاس الصعدة والنيجتي في هاي مركب مينيمم أيتهاينا وقدام بين إسلوب كي وكرديو وبسطة في هاي وحلا إن سكند ريفتيف كهدي مركب أنكشف إنه أصاب بحلمبر نيجتيفه معناه ذو حوية وماكسيمم وي هاي وقدام بين إسلوب كي قيد قدام بين والنقصان أيه سكند ريفتيف كهدي أصاب بحه لمبر كوين زيرو معناه ذي هاي بسطة بوينت جا ومينيمم بوينت وي salaaka qaniyada iyo nature kaana la diray oo maximum minimum hadba kan ay tahay maadaama station point laga hadlayo slope iyo zero ah macnaheedu saawiye derivative ka soo saar kadib zero la ka sii inta aad daaxigto waxa noqonaysa 3x square 3 iyo hore ku dhacay 3 igana baan laga jiray 3xx ta 1 noqonaysa oo 3 baa laga soo haray 2 waa constant oo 0 baa noqonaya baa rule ka soo barata inta tanba waxa la ka sii inna zero sababta stationary point macnaheedu waxa weey slope iyo zero ah slope ka dheer waxa inoo ah y prime ka ama fast derivative ka inta marka 0 la keysi equation ka ka shaqay oo 3 dhinac kale u soo wareejiyo positive buu ku reegaya 3 dhinac walba oo qaybi waa 1 square root ka ka saar waa positive 1 iyo negative 1 hada coordinate ki waxa haysa x y waa inoo harsan y coordinate ki saw hesho y coordinate waxa soo qaadata function ka hore kadina waxa ku bedelata mar 1 mar kalena waxa ku bedelata negative 1 1 kan ka hor marayna wana hada ku bedesho 3 kajar waa 0 saabad marka x ay 1 ahayd y waxa noqotay 0 stationary point iyo koodo aanu hanle negative 1 ka hadana ku bedelo hadaa inta ka shaqeyso waxa ku soo baxay 4 saabad marka x goorta ay negative 1 ahayd y waxa noqotay 4 waa stationary point iyo labaad weyn labada barba waa stationary points weey marka waxaanu rabnaa inaan ogaano stationary points ka nooca ay yihiin maximum iyo minimum adba kan ay yihiin second derivative baan isticmaalnaa markan second derivative goorta aan ka shaqeyno kadib hadii number negative uu soo baxo waa maximum hadii number positive uu soo baxana waa minimum point second derivative hadaan ka xignay waxna waa 6x qiimayaasha x ku bedel marna 1 ku bedel marna negative 1 marka hore aan 1 ku bedelna waxna waa 6 times 1 oo 6 ah muhiimadeen waxa tahay calaamada number waxba nigama garin sida hadda waxa soo baxay number positive oo 0 ka weyn maadaama uu positive soo baxay macnaheedu waxa way kor u jeedaa curve-gaani marka uu kor u jeedana waa minimum weeye sagal pointiga ah 1 1 waxa la socday 0 1 0 pointiga waxa leenahay waa minimum point weeye waxa laga yaabo positive ina is leedahay inuu maximum noqdo laga reebo goorta la wado positive macnaheedu waxa weeye slope qaybti dambe ba kordhay marka uu kordhayna waa kor marka uu jeedo haduu kor u jeedana pointiga qaybti hoose weeye waa minimum weeye negative 1 ku bedel meesha 6x ahay waxa noqonaysa 6 times negative 1 waxa ka soo baxay negative 6 negative baa soo baxay negative baa soo baxay macnaheedu waa maxay hoos buu jeedaa weeye maxay la qaybta dambe slope-keedu waa negative weeye saagid marka uu negative soo baxo waa maximum point ah negative 1.4 waa maximum point weeye marka aan graph ahaan u fiirinnana oo la sawiro graph noocaas u noqonaya waa adiga arka 1.0 waa minimum weeye waa meesha hoose halka negative 1.4 ay tahay كافي هو سجيرو اي تاي ماكسيمم هذا بالله التوفيق.